xiriirka diblomaasiyadeed ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan ayaa hadda u muuqda mid soo jiitay indha badan oo beesha caalamka. Warbaahinta ugu afka dheer la caalamka ayaa siyaabo kala duwan faallooyin iyo warbixino uga diyaarinaya xiriirka diblomaasiyadeed ee dhex maray labadani dal ee dimuqraadiga ee ku kala yaala bariga qaaradda Aasiya iyo sidoo kale mandagada geeska Afrika. Somaliland waa dal soddon sano jiray, halka ay Taiwan tahay waddan madax bannaani qaatay muddo ku dhow 70 sannadood. Taiwan iyo Somaliland ayay warbaahinta maxalligii faallooyin kaga bixinayeen waxyaabaha ka dhalan kara xidhiirkooda. Sidoo kale, waddamada ugu quwadda weyla adduunka ayaa taageero u muujiyay xidhiirkani dhex maray Somaliland iyo Taiwan kadib markii ay ka soo horjeesteen waddamada ay labadani dal madax bannaanida ka qaateen, waa Shiinaha iyo sidoo kale Soomaaliya. Somaliland ayaa waxa ay markasta u taagantahay sidii ay waddamada beesha caalamka uga heli lahayd aqoonsi. Dariiqani haatan ay kula yeelatay xidhiirka diblomaasiyadeed Taiwan ayaa u noqon kara Somaliland il ay saaxiibtinimo kula yeelato waddamo ka tirsan beesha caalamka. Waddamo uu ka mid yahay Mareykanku ayaa taageero u muujiyey in Taiwan cid kastoo ay saaxiib la noqoto uu iyagana yahay saaxiibkooda. Isla markaasina, kadib markii ay Somaliland caasimadda Taiwan ee waddanka Taiwan ay ka furatay xafiis wakiileed, ay si weyn u soo dhaweeyeen waddamada quwadda ku leh beesha caalamka uu ka mid yahay Mareykanku. Warbaahinta dunida ugu afka dheer leh ayaa waxay siyaabo kala duwan uga falceliyeen isla markaasina faallooyin iyo warbixino uga diyaariyeen ififaalada xiriirka diblomaasiyadeed ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan. Wargeyska The Economist oo shalay qorme ka diyaariyey xiriirka dhex maray Somaliland iyo Taiwan ayaa waxa uu sheegay in xiriirkaasi uu iftiiminayo in Somaliland ay dariiq u heshay ictiraafkii ay muddada 30 sano ugu jirtay, isla markaasina hadda ay noqon karto waddan ku dhex milmaya waddamada quwadda ku leh beesha caalamka. Taiwan waa waddan saaxiib la ah, ayuu yidhi wargeysku. Waddamo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo sidoo kale Kanada iyo Ingiriiska waana waddan leh quwad dhaqaale iyo sidoo kale quwad siyaasadeed. Waa waddan aan Afrika xiriir saasi u weyn aan ku lahayn, balse xidhiidhada ugu badan ku leh qaaradda Yurub iyo Ameerika. Somaliland ayaa saaxiibtinimada la yeelatay Taiwan waxay ka faa'iidi kartaa inay iskaashiga ay Taiwan la leedahay waddamadaasi ay Somaliland la yeelato. Haddaba wargeyska warbixintiisan iyo faallada ku iftiiminayay ay heyde waxa ay Somaliland ka faa'iidi karto xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan ayaa sidoo kale waxa warbixintiisa ku soo qaatay in wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland oo haysta baasaboorka waddanka boqortooyada Ingiriiska oo baasaboorkiisa labaad uu ku galay waddanka Taiwan, taasi oo dhalisay muran badan. Wargeyska caalamiga The Economist oo warbixintani uu qoray ay turjuntay, wargeyska dawanay Somaliland ayaa waxa uu ku bilaabay qoraalkiisa sidan: midkood waa mid yar oo si cajiiba ugu guuleystay oo ah dal dimuqraadiya, kaasi oo u caga jugleeya deris ka weyn oo keligii talisa u haysta inay midkood inay ka mid yahay geyigooda. Ka kale waa Taiwan: 9-kii Sebtembar oo ahay jamhuuriyadda goonisitaaga oo dhacda waqooyiga Soomaaliya ayaa ka furatay xafiis wakiila Taipei caasimadda Taiwan. Waxay daba socotay Taiwan bishii Agoosto in si lamid ay uga furatay xafiis Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Isweydaarsiga xiriirada diblomaasiyadeed ee safkambiga Somaliland ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda sannadii 1999 kadib markii uu dhacay kaliyii taliyihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee Siyaad Barre, si lamid ah Taiwan magac mooye waa dal buuxa, muddo 70 sano ayay haysatay dimuqraadiyad iyo sidoo kale nabadgelyo ay kaga naaloonaysay dalka ay ka godeeyeen Shiinaha. Somalilandna muddo 30 sano ayayduna u naaloonaysay nabadgelyo, iyaduna intaas ay raadinaysay inay marun ka hesho garamada midoobay iyo sidoo kale beesha caalamka. Aqoonsi buuxa waxay leedahay dal iyo ciidan iyo sidoo kale xuduud. Labada dalba way ka siman yihiin suuradaha ay qaarada ay ku yeelan kaga muuqdaan. Waxay qabtaan doorashooyin si ka duwan Soomaaliya, waxaana inta badan 3 sannadood ay u dambeeyay ay ahayd mid nabad ah. Waxay leedahay baasaboor, kaasoo hadda ay ku rajo weyn tahay inay adduunweynuhu aqoonsadaan. Sidaasi way tahay haddana Soomaaliland halgan ayay u gashay inay aqoonsi hesho. Wax ku dhow 12 dal ayaa aqoonsan baasaboorkeeda. Wasiir dowladda ka tirsan oo haysta jinsiyadda Ingiriiska iyo Somaliland ayaa gartay inaanu isticmaalin baasaboorka Somaliland, waxaanu sheegay inay ka fududahay marka uu isticmaalayo baasaboorka uu siiyay xafiiska boqortooyada Ingiriiska. Baasaboorka Somaliland ma jirto cid u aqoonsan inay tahay waddan madax bannaan, isla markaasina kursi kuma laha garamada midoobay. Muqdisho
عاصمتا قرحيه ده سومالي دبلوماسيين جوجو سي جوجتا اي سغا اندتران جريتانكا سومالي لانسي ان ايغو حناقين ايو يدي ورغيسكو سياسيين ته محليغا اي مران كبادن او هايستا ان اي كميت هاي سومالي لان دالكو دا سيدو شاقي ليبان يوسف عثمان ويسيركو حيجينكا ريمها ديبادا تايوان وحاي نغون كرتا دالكي سيس بهايستا قيمة بادن نواو دحمري كرات تايوان يسودو كلا سومالي لان Taiwan waxa ay gaadhay horumar dhaqaale oo aanu ka faa'iideysan karno ayuu yidhi aanu tilmaamay in dhaqaatiirta Somaliland mid 17 sano ka badan ay ku tababaran karaan Taiwan iyagoo ku socdaalaya baasaboorka Somaliland waxa uu sheegay wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha dibadda in baasaboorka Somaliland uu hadda marin u noqon karo Taiwan si loo aqoonsado waxa uu ku rajo weeyahay in xiriirka rasmiga ah uu keeni karo faa'iidooyin dheeraad ah waxaan Somaliland iyo Taiwan waxay kalaas xadeen heshiis laba dhinac ah oo iskaashi ah 13 February sanadkan aan ku jirno ayay ku dhacay dalka Tibet wufooda badan bay nis weydarsanay aan ugu dambeyntii Taiwan xafiis bay Somaliland ka furatay Somaliland xafiis bay ka furatay Tibet oo ah caasimadda dalka Taiwan sagaalkii bishan aynu ku jirno Taiwan waa dal wuxuu ahaa kamid dalalka horumarsan dhan walba warshadaha technology-da science-ka waxbarashada caafimaadka waxay ku jirtaa dalalka indexka adduunka dhan walba ugu horeeya xiriirka Soomaaliya Taiwan waxaan aaminsanahay inuu yahay xiriir strategic ah Taiwan waxay ku taalaa meel strategic ah gobolka ay ku taalaa South East Asia inaguna Soomaaliland sidaas ilaa waa dal waxa ay ku yaala mandaqad strategic resource badan iyo khayraad badan leh marka Taiwan waxaynu ka faa'iidi karnaa laba arrimood mid waa dhaqaale Taiwan dal dhaqaalaha aad ugu horumaray iyo waxa ay technology-ga inaynu model code ku biyeyno oo sida ay u horumareen iyagoo oo aan dalal badan aqoonsanayn inaynu u horumari karno kana faa'iideysan karno khibradooda iyo modelka ay qaateen ee horumarineed marka labaad waxaanu ka faa'iidi karnaa waxa ay si siyaasi inuu kala faa'iideyna Taiwan Taiwan waa dal adduunka ku xiran ururada caalamiga ah oo dhan ku jirta iyagoo statuska laga yaabo inay isku gamid nahay ama in isku dhownahay marka dalal badan ku xiran saaxiib la ah Yurub iyo Mareykan intaba marka arrin dhaqaalana weynu kala faa'iideena arrin siyaasadeedna weynu kala faa'iideena amniga iyo arrimaha bulshadana weynu iska kaashan karnaa marka waxaan isleeyahay wax buuin baynu kala faa'iideena muxuu aha dalka Taiwan waxay noqon kartaa meel aynu ka galo wadamada Asia oo ah imika quwwada adduunka muxuu aha dhaqaale ahaan iyo xoog ahaan iyo dhan walba soo koraysa oo waxaad moodaa Yurubti wuxuu ahaa in trendki wuxuu u reegay dhankaas Aasiya waliba gaar ahaan mandaqada ay Taiwan ku taalo wadamadaasi waa wadamo aad runtii u horumaraya oo kor u kaca dhaqaale oo wanaagsan ka muuqdo iyo mid wuxuu ahaa technology-yad iyo mid waliba marka in aynu mandaqada soo koraysa iyo wuxuu ahaa mandaqada Efesa aynu wax la qabsano oo ay noqoto gateway aynu ka gali karno iyaduna wax weyn oo faa'iido kale Taiwan laftirkeedu gobolkan geeska Afrika waxay noqon kartaa Soomaaliland meel ay waayeedo naftidu ay ka gasho oo sidaynu ognahay wadamadan aynu jaar ka nahay oo waay Ethiopia iyo Djibouti iyo Kenya iyo wadamada kale ee ku hareereysan ku maleen waay xafiisyo halkani waxay noqonaysaa meel strategic ah oo ay waay xiriirkii gobolka ay ka xoojin karto dalka Taiwan waxa kale oo ka faa'iideysan karta Soomaaliland waa dal dihin oo khayraad badan leh mid kaloon leh mid macdan leh mid strategic ah leh marka afafka oo ah dalal badan oo Afrika ah oo aan lahayn bado oo laan lokira marka inay badeecadahooda iyo warshadahooda halkan ay base u noqoto oo ay gobolka ruuhay ay bayac mushtarkoodu ku faafo marka waxaan aan aaminsanahay inay tahay win-win relationship xiriirka ku dhisan labada dhinacba inay guuleystaan runtii Taiwan waa dal
ديمقراطية سيدي نوكالة وعلى مدى هاي ودامة ايشي انتا بدان بركا واحد مدى اينو اينو متانو اينو نعيب بدان اسكشب ها اينو نهاي بركا ان شاء الله خرجين هدين ان لبدا دل اي حرير كاسي بفو هاي هرومارية برواقا وهسيو يدو ان ادنا دباتو عن اي ويمني سومالان يا تايوان حرير كود و حرير كان ان كسوور همي شيسكا اينو قلنا و شيسكا لبدا دينا مركا أريمها سياسة دايتمادو تايوان وحي أقوم سنتهاي واحترام أي احترامي سا استيتس كسومالي لان اه اني تاي دال مدح برنان او اي هيسا إساقو كاتالي يمسير كيس سيداس اللي كسومالي لان وحي احترامي سا استيتس كسياسة داد اما ميقام كسياسة داد اي لهذا هي دلك تايوان هنا تاي دل مدح بنان ديمقراطية أي هذا يو دلك هذا كاتاليسا سداسة حشيش كسومالي لاني تايوان بيس كيس وقاس إن أي لبدل أو حرة أو يجو دلك هذا كاتاليهين أي سكو احترام يان سداسة أنا حشيش كسومالي لاني تايوان كاسا أساس واحد مركب سداسة سدان حشيش كوكالي كو جيس كافريكا يوتوب يكمت هاي ايو يدورجيسكو ودانا عسمان وحاو كورة جاقباه ان شركتها تايوان اي هلكا سيحة في سيكلا دوان كفرانيان سيدو كالانا اي سيهو رمرنية شدال كيا معدين قديستا سوماليلان يساقو شاقي ان تايوان اي هور مربالاران كسامين دونتو سوماليلان اسنا مركاسينا هرسيت انو قن دونتو سيدي اي سوماليلان انو قن لهايد ودان لتاكسا ده ديجي دا حسيشي tobanaan sanadood ka hor Taiwan waxa ay lahayd xiriir diblomaasiyadeed oo xoogan taasoo ay la lahayd dalal ka tirsan qaarada ay ka mid ahaayeen koonfurta Afrika markii dawladdi midabti koorka ka jirta waddanka Shiinaha ay ka gooday Taiwan taymo iyo mashruuc caawimo ah ayay ka geysan jireen imo iyo mashruuc caawimo ah ayay ka gacan siin jirtay Taiwan inay xiriir dhala yeelato dalalka faqiirka sida Nigeria, Burkina Faso iyo sidoo kale Gambia oo dhaca koonfurta Afrika seeshiinuhu waxa uu ku adkaystay in dalalka inay dalalku kala doortaan inay xiriir la yeeshaan Beijing ama Taiwan midkooda markii dhaqaalihii uu koray Taiwan dalalkaasi waxay u soo wareegeen inay go'sadaan Shiinaha hase haajde tan iyo sanadkii 2018kii Einstein oo ah boqortooy aad u yar barigii horena loo yaqiin Switzerland ayaa ahayd dalka kaliya ee Afrika saaxiibka kale ah balse hadda Taiwan waxay ku yeelatay Afrika laba dal oo saaxiib iyo sidoo kale walaal ah isla markaasina hadda ay la gacan yeelatay xiriirka ay la yeelatay Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu Taiwan ugu jira boos muhiim ah taasi oo ahayd booska qaarada Afrika oo ay kaga maqnayd markii hore taasi oo hal dal oo kaliya ay saaxiib kale ahayd markii hore balse hadda ay la yeelatay laba dal oo saaxiib iyo sidoo kale gacan la noqday Taiwan Somaliland iyo sidoo kale waxay ku rajo weyntaa inay Taiwan ka hesho gacanta ugu muhiimsaneed oo ah inay aqoonsi buuxa ka hesho adduunka halka ay Taiwan raadinayso sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd qaarada Afrika ku soo dhawow sarifliyihii sarifliyasha Germany ka sanjiyay adigoon surbacaadin ama aan sare joogsan ama suuqa aadin hadii aad sarif doonto sanacadi u dambeysay geer baa ku sahlay maanta hadaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243 anama labaad kugu cisho 320431 ama 9320243 waad idaab ka sarifanayso sarifliyihii sarifliyasha Germany ka sanjiyay